الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. وعلى هالك ما تسوون مي الله جدي وعليين تا أبارسو يو إن شامعات بروقة ككوبان إن الله كهذا الله أرني كان صارنا نقضي أبارسو نتوك ما يسكون كان أبارسو بارن كان أبارسو نقطة أما شاعدم بروقة نقطة een jaamacadda iyo iskuulka soo noqday imaka een ninkasto muraad lihiba een noqday british ninkasto muraad lihiba muraadkiisa uu sii maro si uu doono qof kasta inta uu dhigo isagoo dan leh cid kale la hadlaya een ninkasta sidoo doono uga hadlay dadkan ka hadlayaana een fikrad ahaan tayada saddex nooc bay isugu jiraan een mid wadaada oo isagu isagoon meeshiisa sheekha saa ugu dambeeyey hadalka aan garanaysaa jumadaan la baaray sheekha la yiraahdo sheekh maxamed ismaaciil ba ayaa ugu dambeeyey wax ka hadla ka la yiraahdo sheekh maxamed ismaaciil waxaa kaloo yana jira dad kaloo siyaasiyiina oo ujeedada ay leeyihin aanu fahmaynaa nagu yoo magaranaysaa in shacbiyada inay ku helaan publicity uga hadlaya arrinkan waxaa kaloo yana jira dad kaloo yana kooban oo ma garanaysaa qolyaha imika burcan ka hadlayo kale ay dee ka mid yihiin ehelka dee ninka xiran coldoon ehelkiisa ah oo aanu aaminsanay kuwa ugu daacadsanay arrimaha imika soo noqnoqday kuwa ugu daacadsan ee daacadda ah inayiin aanu aaminsannahay ay ka mid yihiin marka halkan waxaanu ka jeedinaa imika waxa weeyaan iskuulkani ama networkan abaarso network warkiisa waa laga dhergsan yahay sheekha ka hadlay baan u horreysiinayaa arrinkiisu uu ka duwanaa arrimihii maqarnaysa allahum calaa nabiyina maxamed dadka ka hadlay ee iskuulka ka hadlay isagu arrinkiisu uu ka duwan yahay oo sheekhaasi waxa weeyaan isagoon meesha aan tegin xaqiiqadii aan doonan waalidiinta aan u iman cid meesha dhigata aan ka wardoonin ayuu ka hadlay ha ka hadlee waxay ahayd inuu caddayntii ma garanaysaa ciddii meesha warka sida ay ahayd ugu hadlo uu caddayntii meesha keeno allahuma salli calaa nabiyina maxamed waxa weeyaan nimanka kale ayana meesha ka hadlay xildhibaanada ah ee siyaasiyiinta ah ee qaar iyagu u hadlayaan isaga ay qareennadu ka mid yihiin sababteedana cid baa lahayd ciddii lahayd iyo dowladdu waa kuwa dee maqaranaysa maanta arrinkood meel yaallo taa waa laga wada dhegsan yihin arrinkii caynka ahaaba horta marba mar ka dambaysa kolba cid ka hadlaysa muraadli ciddaa muraad kalehe sida gurracan ugu hadlaysaan saxda ahayn diinta islaamkana aan ku ballaanin waxay ugu dambeeyey ninkaa sheekha la yii waxaa la yidhaha sheekh maxamed ismaaciil qaar kalena waxaanu filaynaa mar haddii dee la waayo cid dambeo ka hadasha inay ka hadli doonaan waxaanu leenahay iskuulkani ninkii doonaya inay wax ka sheegaa inuu meesha taga horta wanaagsan soo hubiyaa wanaagsan xaqiiqada soo baadhaa wanaagsan ninka cilmi sheeganaya ama sheekh sheeganaya dadki uu ka duwanya waxa weeye sidaa diintu qabto inuu aanu danni iyo waxaan jirin sheega maaha waa inuu tago oo sidii ay ahayd usoo baaday ahayd marka waxa weeyaan waxaan leeyahay iskuulkani waxaa la sheegayo shaqo kuma laha caruurta dhigata waa caruurtii ugu wanaagsanayd imtixaan bay ku wada heleen allahuma salli calaa nabiyina maxamed cidda wax ka sheegayaana cidda wax ka sheegaysaana intaasoo nooc isugu jirta waxaa ka mid ah ninka caruurtiisu inta imtixaan u gashay meeshii weyday ee markay weyday caladii halkaa uu ka qaaday iskuulkii dacaydeynaya dee waxa weeyaan dee waynu garanaynaa nidaamkiisu wuxuu yihi calaa guriga ka kacday bay soomaalidu sahdaa oo sheekh maxamed ismaaciil waxaan caddaynaynaa caruurtiisa qaar ka mid inay imtixaan soo gashay meesha weyday caruurtiisa imtixaanka gashay ee waalidkood waday hooyooyinkood wadeen markhaatiyadii baa jooga halkan fadhiya waxa weeye waanu caddaynaynaa iyadoo caynkaasi ay horreysay
in maanta de arinkii caanka ahaa sheekh yaa ruutiis maasha imtixaanka ay hulisay inay maasha gashay muqarnaysan si ku jiiday inuu maanta ka hadlo oo yiraahdo maasha waxaan wanaagsanayn baa ka jira waa yaan daro sheekhna uu sheegay yuliba marka waxaan leeyahay warninkii maasha ka hadlay oo naga xaqiiqad hayne noo kaalay oo kaalo naleeg mid labaad waxaan sheegayaa sheekh maxamed ismaaciil inta soo goor hore dawladdu xilay in waxaan ku miiran baan lagu xilay waxaan loo miiran ayaana cadeynaysa haddii lagu xilay in waxa kale oo jirta in waxa weeyaan taariikh hore jirto maqarnaysa horeysay taariikh hore horeysay taariikhda hore waxa weeyaan sideetamaadkii markii halkan aan joognay shuyuukh baa jirtay mar baa la soo raacin doonaa hadalka ee taariikh baa jirtay in wadaaddo ka mid ah wadaaddada Hargeysa ay kaga hadleen xilliga wixii u ciigii taagnaa iyo dhibaatadii jirtay iyo ragii aslamta geliyay ee maqarnaysa dulmigii jiray ka tagay ka carriyay xasaaskoodii carruurahoodii halkaa kaga tagay waxa jirtay wadaaddo inay ka hadleen qaar ka mid ah wadaaddada magaalada Hargeysa masaajidda tujinayay wadaaddada waxa ka mid ahaa nin sheekha oo masaajidda mid ka mid ah imaamka ahaa oo masaajidka iyo dadka ku tukanaya fari jiray in dadkaasi gaalayeen maadaama ay xabasho u tageen dumarkooduna ay xalaal yihiin lagu guursadaana waajibtay sheekha sidaa oolan jiray waxa weeye dee sheekh maxamed ismaaciil aabihi buu ahaa ma garatay iyadoo taa la iska laabo dadka halka ku dhaqanay iska ilaabeen oo la yidhi ninna dembi kale looma qabto walaaltiisiin wasiirata wisra ukra maanta inuu sheekhan haddana la yimaado tiimid ka daran oo soo celceliyadoo dhowr goorna lagu xilo waxyaalahaas oo kale waa ayaan daro dee sheekhna uu sheeganayo marka waxaan leeyahy war isaga ama cidii kale meeshan hadal ka qabtay loo kaalaya meesha waxaan wanaag aan ahaynoo lagu hayaa ma jirtee caruurta dhigartaana waa caruurtii ugu wanaagsanayd ugu kale farsanayd madaarista iyo iskuulada ay dhiganayeen wasalaamu calaykum waraxmatullahi hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxaa hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood ku helayaa adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil ama waxa uu ka qaadaa